السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونكسن داود يلي دلهان تيمبا ملك استادوني دكا جوكتان هالكن وتلفش كيستار حرون تيسم قال ده هرقيسة داود يلكو سود وادا برامج كيني أرين يادون وتضبات كني نيكاي مني مقال ده هرقيسة عاصمة الصومالي لان برامج كتضبات كم موضوع عن كسو قاضنا نوا سامين تإنترنت ككل يهي بلشدة داود يلين تاني نوجد قلين بلشدة سدا وسامين توجي شيء وحندون يين ينوي توجد بيو وربحين كوبان الله سبحانه دون تان تاريخ ده إنترنت كا يمرحل كو سومري سوشيال ميديا وحلا شيء قين لسمي سنة كيف كن سجال بقولشان يسجاشن كي وحنا وبكي وجوه ري لسمي سمي أرتي صاحبة وحنا لو بحية كلاس متي دوت كوم إلا يمكن وشقيا إن كسو استعمال كيسو يري هاي labo sano kadib 1979kii waxaa loo isticmaali jiray webkii markaasii soo shaacbaxay 60° loo oran jiray kaasoo dad badan ku wada xiriiri jireen waxana xusid mudan in xilliyada dadku isticmaali jireen messenger-kii qoraalka ahaa shirkadda maanta caanka ee Facebook waxaa la aasaasay sanadkii 2004tii wuxuuna si aad ah u soo caanbaxay 2007tii xilliyadaas oo aad loola soo qabsanayay isticmaalkiisa xawliga ku socda waxaana iyana sidoo kale soo biiray WhatsApp, Twitter, Instagram, Fiverr iyo kuwo kale oo caan ah oo bulshada aad ugu xidhan tahay dadka adduunka oo dhan ku nool waxaa lagu qiyaasaa 7.1 billion waxaana la sheegay in dadka isticmaala internetku yahay 2.5 billion dunida oo dhan si kale haddii loo dhigana 130% ayaa internetka isticmaala dunida oo dhan dadka ku nool Facebook ayaa kaalinta koowaad ka galay isticmaalka ugu badan ee bulshada waxaana lagu qiyaasay dadka isticmaala 1.2 billion daraasad la sameeyay waxaana iminka la aaminsan yahay inuu kor uga kacay isla markaana si xawli ah ku soconayo waxaana kaalinta labaad galay dhanka isticmaalka shirkadda WhatsApp shirkaddan waxaa la aasaasay 2009kii waxaana aasaasay nin reer Mareykan iyo nin waddanka Ukraine ka soo jeeda waxaana dadka isticmaala lagu sheegay ciilan shirkaddu sameysay in 72 bilyan oo fariimood ay direen dadka isticmaala waxaana shirkaddan maanta la wareegay mulkiilaha Facebook oo iibsaday waxaana maanta aad u kacay isticmaalka labadan shirkadood oo kuwa ugu isticmaalka badan caalamka inta lagu sheegay daraasado kala duwan oo laga sameeyay waxaana daraasadii ugu dambeysay ee laga sameeyay isticmaalka WhatsApp lagu sheegay 400 million oo qof inay isticmaalaan shirkadda Twitter ayaa ka mid ah shirkadaha iyaguna la isticmaalo waxaana la sheegay daraasad laga sameeyay in iyadana dadka ku xidhan ee isticmaala ay yihiin 250 million ayaa lagu sheegay warbixinay isla markaana Twitter soo saartay waxaana maanta uu yahay mid ka badan intaasi maadaama isticmaalku isu kordhayay muddooyinka ugu dambeeyay waxaana isagu kaga duwan yahay kuwa kale inta badan fariimaha la soo dhigo ayaa kuwa kooban qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee jaamacadaha dalka Soomaaliland ayaa sharaxay saameynta internetku ku leeyahay xilliyada waxbarashada waana kuwan iyagoo ka hadlaya qaabka ay u maamulaan iyo talooyin ay u dirayaan ardayda la midka ah ee uu saameynta ku yeeshay internetku Cabdirasaaq Daahir Maxamed waxaan dhigtaa fakalka Business Administration gaar ahaan Accounting aan dhigtaa sanadka 3-aad baan jaamacadda Hargeysa kugu saameynta badan horta waa Facebook anu horta Facebook waxaan isticmaalaa adigu haddii aan qiyaaso 4 saacadood aan isticmaalaa tusaalaan oo kale imika 4 saacadood waxyaabaha aan isticmaalaa waxaa ka mid ah inaan helo horta warar sugan oo aan ka helo aan ka daalacdo dee warbaahinta kala duwan ku weyn dadkii xeerkii la lahaa oo kale tusaalaan oo kale asxaabtii qaraabadii ehelkiiba inaan horta sidaan il xeero 4-aad saacadoodba aan ogaado xaaladoodu sidee ku ay ku sugan tahay 4-aad saacadood dadka isticmaalaya horta waa dad aan dadkiina aan la mid tirin kulli soomaaliduna aad waxay u isticmaashaa dee baraha bulshada aad bay ugu isticmaashaa runtii soomaaliduna wax weyn waa kuwa ugu badan ee aad u isticmaala baraha bulshada marka la sheegayo marka aan ragga dadkan 4-aad saacadood ee xadiga saacadee intaa lay ku bixinaya waxaan horta kula talin lahaa waxyaabo kale inay kaga faa'iideystaan waa Naciima Cismaan Xirsi dhigatay jaamacadda Hargeysa kulliyadda businesska specially accounting sanadkii 3-aad juniorka
كل ما كذا يكتو مال بوش يسقط مع دور حلي نيجاتيف سايد يا بوزيتيف سايد لبده بقولي هذا إنكو هري واحد كسر حلقه هري أرتو مال هذا بوش يسقط مع دور بوش ما كانوا قيمينه وحلي يهدينا عفنا يدينا وناكسن هذا نسكت دايين عن قيمة يدينا عن وناكسن عن كقيمين واحد كهيل كرتا هرتو فائدوين بدن أيت كهيل كرتا سوشيال ميديا سوشيال ميديا نما كان إيجينا أما ينسيجينا ما ها فيسبوك يكريتا لكن وحاسوه سكرية فيسبوك إنستغرام كي سناب كي نحنا تويتر كي يلا بدأ عالد ويني يوتيوب كيو جوجل كا مركا عمرك هنا تصالح هني مك بوزيتيف سايكا واحد كوتشر تايم كنت صالح واحد كبر كرت هذا دوني سيند أونلاين كورس سو كلا دي حاجة واحد برشاد ده أونلاين كورسز بد كبر كرت ها واي كم دين مك أنا قلت صالح واحد كبر تي إيست أفريكان أونلاين بان كبر تي شورت كورسز أي كبر تي قار فري إنه ثير كرسا قار تشاتن وده ثير كرسا لكن مركا نوجنا إن سومالي بيبل waxay noo adeegsanay din caafin marka leego waliba ardaydii iyo dhalinyaradii aad waxay ugu adeegsatay din caafin marka tusaale ahaan maanta eegto marka snapka oo kale eegto snapchatka waxaad arkaysaa qof everyone aad ku aragtaa wuxuu dhageysanayaa hees de marka noogno din ciidinta islaamkana ma aha wax ama banaan ama ay diinta islaamka oo gashay inuu qofkii soo istaago oo iska duubo hees waah ridwan abdirahmaan xasan kana socda jaamacadda gulis university gaar ahaan adigta كلية إنجنيرين كا، especially اللي هو telecommunication engineering، وحن أدوا هذا يعني تا سامين تا كل هذا هاي إنترنت في بلشده، بس وحنا بلشده صومالية، وحن ودوقنا هاي إن أي تهاي إنترنت كان استعماله سيف لواقع مود له، لواقع مود حاجة نيجاتيف سايد كولي من بلشده صومالية كيسي فايدة سته، كارهان سوشيال ميديا. sida daraadeed waxaan ku boorin lahaa dadka amaba dadka bulshada oo liban dhalinyarta ugu badan wax isticmaala social media marka ummadu waxaan ugu boorin lahaa inay dhinaca uga faa'iideystaan xagga positive side oo negative side ka aanay uga faa'iideyn magacaygu waa Sabir Muxtar waxaan ka socdaa jaamacadda Hargeysa kulliyadda businesska department of accounting baraha bulshadu ama social media oo waxa weeyaan waa midi laba af leh midida labada af kalena sida hadba u isticmaasho unba wax kugu jaraysa hadii aan xumaan u qaadanno xumaanta wax kugu jari hadii wanaag badan ku jiraa inuu isticmaalana wanaag farax badan loo baa ka faa'iideyna run ahaantii maanta waxaan oran karaa dhalinyaradu waxay isticmaashay oo u qaateen dhinaci run ahaantii maanta dhalinyaradu sida loo isticmaalo social media way qalad fahmeen iyagoo meelo fara badan ka isticmaalaya waxaan oran karnaa badanaa waxa maanta dhalinyaradu u isticmaalaan social media caanimo aad caan ku noqotid social media iyagoo dariiqo kasto ay caan ku noqonayaan umar ahaanti waxaan oran lahaa maxaa heeda inay ka hubo inay hubsadaan ay eegan dariiqadan caanimada aad u maraysaan maxaa ay tahay mid ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha dalka ayaa sharaxay xilliyadii ay iyagu wax baranayeen waxyaabaha ay isticmaali jireen iyo maanta saameynta internetku ku yeeshay ardayda wuxuuna soo jeediyay in ardaydu iska daayaan inta ay wax baranayaan isticmaalka internetka haddii kalena ay yaraystaan magacayguna uu yahay cabdirashiid ismaaciil maxamed ahna dhiinka kulliyadda businesska ama maamulka iyo maaraynta jaamacadda hargeysa saameyn intee leeg ayuu ku yeelanayaa baraha bulshadu ardaygii ay ku leeyihin markaynu horta eegno baraha bulshada intan dambe for the life of muxuu ahaa 90s-kii wixii ka dambeeyey marka ay soo develop groobeen baraha bulshada ama social network sites-ka ay soo develop groobeen saameynta uu markastaba yeelanayo bulshada ku yeelanaya way sii kordhaysay saameyntaas laba nooc bay isugu jiraysaa mid taban iyo mid togan ayay isugu jiraysaa haddaynu marka hadaba u nimaadno ardayga saameyn intee leeg ku leeyihin waxaan xasuustaa intaanay baraha bulshadu jirin anagu markii aan dugsiga sare dhiganayo kale baraha bulshada ee la isticmaalaa hadday tahay Twitter hadday tahay Facebook hadday tahay Snapchat hadday tahay Instagram hadday tahay Facebook waxaas lama isticmaali jirin waxay ahayd inta badan ardaydu markay wax dhiganayaan in aanay jirin cell phones iyo mobile isticmaalaan taas inta badan waxay keeni jirtay ardayga inuu buugiisa iyo qalinkiisa iyo class-kiisa iyo casharkiisa uu ku mashquulo hadda se waxa soo baxay saameynta technology-ga guud ku lahaa ba horumarka technology-ga horumarayo oo dhamaan saameeyay bulshada ee gaar ahaan ardayda qaababku uu saameeyay waxa kamida ardayga markuu isticmaalayo social network sites-kii aan barihii bulshada uu isticmaalayo waxa uu ku leeyahay qodobka koobaad ee uu saameyntu ku yeelanayo waxa weeye ardaygii marka ugu horeysa wuxuu noqonayaa addicted oo ardaydu inta badan hadaynu aragno muxuu waxa weeye social network sites-ka markay isticmaalayaan qofku waxa weeye technology-ga uu la qabsadaa laqabsigaasi wuxuu keenaa ardayga inuu waqti fara badan u kaga lumo waxa imanaysa inuu waqti fara badan kaga lumo
وقتك فراها بدنك كقولوا ما يروح يسامين كوي على نيسا والنيجاتيفة أكاديميك ستا أكاديميك سلو بيرفورمانس كي أرضك حب نظام كي وح برشة عم بوح قبض كي وح برشة أو أرضك كوسم لها أي سامين كلها تاسي وح يكير نيسا عواقب كذنب إن أرضك رصاد سكيسي أم بجريد سكيسي أي أرض هوسيا هوسين تا أي هوسيا قف كي وح يكوي نيسا آخر كمر كذنب أرضك إنه دروب غروبه أو تام عادي أم بيسكول كي وسيجو ذكروا أرضك مرك وح برنيد حاسو بينو تايم مانجمنت يعيش إنه وقت يس معمول كرا وقتی این رو معمولی کارو حدود برای برشته استعمالی اینو اول لوکهت که ایم با او قانطی مدت او استعمالو برتری برشته بری برشته استعمال او. این تبدیل سنتدن عصری که یا اینترنت کو حسامه کویه شی قیسس ک مسلم کا اسلام ارکان او حکد حابوری اسامین الله آن لبده قفس قبا و آنکن محمد احمد صلوب و شرح یقاب کو قیسس ک سامین توجیه شی اینترنت کو. افکار سومانه گو حل قرن کرده. dadka waxay ku nool yihiin imkan nolol kale waxa la saaxiibihiin dad kale facebook waxa laga yaaba qofku inuu waqti la qaato ka badan intuu hooyadii iyo aabihii amba qofka ah haaskiisa ama odaygeeda intuu la qaadan lahayn inuu waqti badan la qaato dad kale oo aanu garanayn laakiin isaga xiran yihiin baraha bulshada waxa laga yaaba inuu la share si easy ah ama si yar qofku uu share gareeyo macluumaad barigii hore ahaan jirtay la qarin jiray أما معلومات قفقة وخاصة هنجرتي، وحلاقي يا بعدين ولا شر جريه، أو فيسبوك يا أما سوشيال ميديا كله، وكفة فيها، صار هنديتس كي، أما وجرسري، أما ورشاي، أما جيجمنت كوسميجي، وحلاقي يا بعدين إنه فاميل جدرين كا، أما مركز رعان بارتنر كيسي، أوريجي دي أما جبديسي. اما قف کرده این قف که صورت دوست که قادر ولاده تاکین تایم بود. آو وقتی بالا قادر نیا قف کی. مرکا حق اهان چرته دکاره هان لگرین چری بالا گیا با قف کوی مکانو سی سهرن نفریو. و حالا گیا با قف کوی نو کحر ما و اصحاب لر نقضه. وقتی بدن کوهر قاتو اسکرین که تلفن کیسی هم بات اسکرین که لپتاپ کیسی. و هو بربریه. حالا گیا با سی تاسا او بربریه. اما سی ده سان آو وقتی که دب آو بربریه. حريركي قويسسكا اي حريركي بلشره وحلقه يابا ان فاملكي ورچوغا وابيه هويري عيالكي يهبليه ينمدي ورچوغا ان ميد كستابو كوچيدو سوشال ميديه وميد كستابو موبل كيسي كوچيدو كانو كوچيدو اونس لابا حبل هالكا هيدي نقطة اي فاملكو لغاتان وحلقه يابا ان لاباري قوفة نروش ورسميي قويسكا ها إن لما بدي قفه وتايم كود قادم لها. relations قام حيرد وحبي بهين investment in time لو ضغطه. مركب حلقة بقى إن قف كي وكل شيء بقى social media. إن كي أنا تبع. هذا علي بيلي وحوي شيء يعني دلني يرتي قبها شيء شو يمين شرتي. وهذا شيء كريسن شري أنا هذا شرين. سبب بدن هو يسوق قبوا. وحنا شيء يعني استعمال كي إنترنت كو. مال حالي صار دلني يرد الله مرايو. شرت دلني يردي مقاهي شو يمين شرتي. قلبتي شيء كريسن شرتي. وحوى يمكها وحلاقة يا بايل طبعاً دلني راي إنتي سوي ما دان إن يكون كل شيء استعمل فيسبوك طبعاً كوبا فيسبوك استعمالاً وحوى هدالك هديك طبعاً قف وحوى هدالك هديك وضع فردية وكلام مشغول سن ومتبع ومن لا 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 هاد لينين الفيسبوك يو إنترنت كا أيوم بعدله وحوى دهرو مين أنا قنت دين تعلق وضع فردية أو وضع هاد لينين إن يبقى توين كوليه وحوي امتحانات كي واتندى لقى عبنا يوم اللي هي امتحانات كهذي شهر وحوي إن ولقى عوضة إن إنترنت كوا أرضي دي بهالك هكى قشطة امتحان كي وقدم بين محمد أحمد صروب أي سع الميسون وشرح أي قاب كوسومالي دي سجى يرين كرتو إنترنت كا إسلام أركان أيوة فائدة إنسان كرتو دن كون أحسن يدو عن وقت بدن ليش كذا لومينين مركز فاميل كاجا أيو غرابة تام لقى عبنا يسوا أنا دتك أنا نلاش عارجة كنا ولا تو أصحاب تادي لشوا جمع فاميل كذا جينا تام يجا لقارته لا هرشوا لا شيء كيسته لا قصشوا هدي فلحسينهن لا يروح هدي مرغوس أفرجلي استري أنا خري واحد ترى دتك أول حياة إيش كودو سديت صنو إلا يو شان إلا بتن صنو ما نتوى حقوقة تان تضبط سعرات إلا سديت سعرات استعمالك سوشيال ميديا ويجي هدي لياقو واحد ويكون تصاعدوا ما يكسب برنتاي
marka waa disaster haddii maalintii state saalada ku qaarato waxa weey saddex meel oo meelood marka maalintaa loo qaybiyo meel baad ku qaarataa haddii 16 sano jirto hadhow macnaheedu waxa weey 20 sano ku qaarataa adoo inaad isticmaasho facebook aad waxaan ugu talayaa cid social facebook kala saaran kugu jireysa han noqoto cid aad isku taqaanaan nolosha caadiga ah waheebaliye hadii jeer comparing qofku sameeyin inaanu qofku shakhsiyadiisa sidoo yahay aanu u compare gareyn aanu u barbar dhigin dadka kale oo noor maxaan maana ka soo sawir iskaga qaadi waayaan oo xafiiska jooga anigoo shaah cabaya anigoo la socda walaalkay anigoo gaariga si wada maxuu qofkaas haday jir wuxuu ku nool yahay marka in iskuulka maanta aniga waxa ila tahay in iskuulka dadka in lagu soo baro isticmaalka wanaagsan ee baraha bulshada ama isticmaalka wanaagsan ee social media taasoo ah een xilliga la isticmaalayo taasoo ah inaad ka fiirsato waxa dhigayso ama waxa post garanayso ama waxa tweet garanayso wax laga yaabo qofka inaad isagoon ka fiirsan waxa very necessary ah inaad isweydiiso waxaanad post garanayso ama waxaanad facebook ka dhigayso ma dhibi kartaa walaalka ma dhibi kartaa walaasha ma dhibi kartaa familkaaga ma dhibi kartaa odaygaaga ma dhibi kartaa xaaskaaga ma dhibi kartaa bulshadaada in dadka lagu educate gareeyo ama dadka la baro isticmaalka wanaagsan ee baraha bulshada waxaan aad iyo aad ugu talin lahaa in dadku waqti badan siiyaan nolosha caadiga ah in ka badan intay ku qaataan nolosha kale ee virtualka ah ee facebook waxaan ku talin lahaa in qoysasku waqti wada qaataan in ka badan intay ku jeedaan facebook ama social media waxaan ku talin lahaa waalidku in ay study nin buug qoray la yiraa Sherry la yiraa oo along together wuxuu yiri ee 80% survey uu sameeyay ciyaalkii wareystay wuxuu yiri waxay yiraahdeen aan waalidkaygu waqti badan waxay siiyaan mobilada iyo social media more than intee anaga aanu sheegsan lahayn waxaan u baahanahay inaan dib u soo celinno nolosheena wanaagsanayd ciyaalkii loo sheekeyn jiray waqtigii la wada qaadan jiray oo noloshan de technology iyo social media iyo baraha bulshada ay saameeyeen inaan yareyno waa nolol loo baahan yahay dalfteed oo ma oran karno inkastoo qofka choice-kiisa tahay inuu dadka qaar balaga yahay markuu saameyntiisa eego inuu go'aansado inuu iska daayo sida aniga kale oo xiray Facebook-gayii marka waxaan aad ugu talin lahaa in nolosha kale qofku uu xoogga saaro waad ku maatan tahay daawade la socoshada barnaamijka waxaan intaas ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii arin iyo adduun oo toddobaadkan mowduuca aan ku soo qaadanayno waa ha saameynta uu internetku ku leeyahay bulshada barnaamijka waxaa soo saaray ka ahaa idin la socodsiinaya anigu ah maxamed faarax bile intaynu barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono sida iyo amaana allah